بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أخواتي في الله، كلمة أن جعلها قلبت إنان إذن لو ذاقوه مقعد وحال إلى سديد قضب كبد باذي قويس كاغا. الله وحان ويديسانا يا جل وعلا إنو سديد دا قضب إنو ريرهانا نوغو بدباذيو كبد باذي سديد قضب كبد باذي قويس كاغا. وحان رجوين كقبا قبر والبؤو إدغيسانا يسهد قف كستؤو إدغيسان دونا مرلبات inuu qalin iyo warqad soo qaato, sideedda qodobna uu qaybo, kadibna waa talo qasab idinkuma lihi in la dhaqan geliyo. weliba labadii asbuucba inaad hal qodob gurigaaga aad ku dhaqan geliso. waxaan isleeyahay tajrubadayda iyo aqoonta aan u leeyahay mawduucani haddii la hirgeliyo, midhaha iyo natiijada ka dhalan doonta farxad iyo liibaan iyo sacaado fi dunyaa, tarbiya ay carruurtaadu kaaga daydaan, caafimaad xagga caqliga ah, caafimaad xagga jidhka ah, ammaan lagaa soo ammaano allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala, farxad ay ku faraxdo malaa'igtu, cadhaysiin aad ka cadhaysiiso shayaadiinta iyo cid kasta oo ku faraxda burburka qoysaska. intaa waa adduunyada. aakharana rajo waxaan ka qabaa inaad janno isku gashaan adiga iyo zawjkaaga. sideeddaa qodob kuma dheeraan doono, waanse dul istaagi doonaa biidni illaah jalla jalaaluh. qodobka koowaad waa qodobka loo yaqaano attafaahum, labada qof inay ayagu isfahmaan. qodobka in badan baanu ku celcelinnay. sababkaannu ugu celcelinayna waxaa weeye labada qof baa kala caqli duwan, labada qof baa kala maskax iyo maan duwan, labada qof baa kala garaad ah, labada qof baa kala waxbarasho iyo kala tacliin ah, labada qof baa laba bii'o iyo laba meelood ku soo kala kortay, laba dhaqaalo oo kala duwan, laba amni iyo laba qoys oo kala duwan ayaa laga yaabaa inay ku soo kala koreen. reer deggan iyo reer buuq uu ka taagan yahay habeen iyo maalinba ayaa suurtagala inay ku soo kala koreen. agoon aabbaheed dhintay iyo rajay isku darsatay, rajaynimo iyo qof la soo koolkoolin jiray ayaa laga yaabaa inay wax isku darsadeen. isku soo duuduubo, labada qof way kala caqli duwanaan karaan, sida oo kale ogow way kala dareen duwanaan karaan. waxaad kalood ogaataa waxa uu kani jecel yahay baa laga yaabaa inuu kani neceb yahay, wuxuu kani neceb yahay baa laga yaabaa inuu kani jecel yahay, wuxuu kani ceeb u arko ayaa laga yaabaa kani inuu ammaan u arko. kani sibuu u lebistaa, qaabna wuu u socdaa. gabadhanna sibay u dhaqantaa, sibayna u lebisataa.
kani sibuu u hadlaa labada qof ee bini aadamka ahee ilaahay wax iskugu daray qodobka koobaad waa inay isfahmaan sideen isku fahmi karnaa qaab camali ah marka haddaan sharaxaa fahamnay kala duwanaanna aanu garannay intaana weliba ay ii dheer tahay shukaansigii hore oo laysu soo habhabeeyey oo laysku soo gebgebleeyey nin walbana inta wanaagsan uu bannaanka soo dhigay inta fiican uu mid walba bannaanka uu soo dhigay ilaa uu midka kale ku qanciyo hadday qurux tahay hadday hadal macaan tahay hadday mustaqbal tahay mid walba midka kale ayuu yidhi haddii ilaahay gacanta ii soo kaageliyo walle farahagaad dhunkan doontaa tiina maskaxday ku jirtaa markii laysu imaadana xaqiiqaa imaani oo dhaqankiibaa imaani oo abaarbaa imaani gaajaa imaani colaadbaa imaani wallacbaa imaani xaamilaa imaani shaqola'aan baa dhici idan xaaladda noocaas ah xeedhada salkeedaa la soo taabanayaa idan gebgebtii hore iyo shukaansigii beenbeenta ahaa waa laga soo tegey irbaddii la isku duray kababyadii way baxday hadda xanuunkii baa imaanaya sidaa daraaddeed bal hadda aan qaab camali ah oo dhaqangelin ah maadaamoon idin qalin iyo buug soo qaata gabadh walbaay iyo nin walba isku day inaan la wada fadhiisto kadibna nin walba qalin iyo warqad uu qaato ii soo qor waxa aad jeceshahay dhammaan ii soo qor waxa aad necab tahay dhammaan ii soo qor waxa aad dhibsato si aan kaaga ilaaliyo ii soo qor waxa aad jeceshahay si aan kuu siiyo waxaan u malaynayaa kelimaadka hadda aan idiin sheegayo culummada kale iska daaye in badan inay iga maqashay laakiin kama daalo li'anna cudurku meeshuu ka jiraan oga hadduu ninka dhakhtarka ammaanta cudurkaaga og yahay oo aad u timaaddo kuma dhahayo asagoo og inaad madax xanuun qabto kuma dhahayo cudurkii wuu guuray oo lugtuu galay ama wuu guuray oo gacmuhu u guuray kuma dhahayo madaxii xanuunkiisi buu la dadaali oo la tacaali oo uu daawo kugu raadin war soo saas ma aha culummo allaah sidaa daraaddeed culummadu marka walastu minhum anu culummo mihi laakiin dadka ilaahay wax u furay subxaana wa tacaala maada mucayan ana yaqaana sida dhakhtarka oo kale kama daalayo inuu dadka hadba daawada iyo sharoobada iyo kiniiniga hadba cudurka u soo muuqda iyo meeshuu ka jira inuu ku daaweynayo waxaan rabaa marka inaan dhaho barnaamijka noocana idiin sheegayo 8 qodobkiisa koobaad wey bal waa furihiisa koobaad wey maxaa noo diidaya ilaahayow 30 sano aan isqabno 20 sano aan isqabno 5 sano aan isqabno hal habeen aan isqabno maxaa diiday aniga qofkan ila nool in aan horta barto maxaa diiday bal hala ii sheego waxa ii diidaya hala ii sheego inaan qofkan barto oo asagana i barto maxaa diidaya aniga taa ma garan waxa diidaya sidaa daraaddeed camali ayadoo ashaqadu waa inaad caawa inta i maqlaysa cidda ay galab u tahay sidaydoo kale cidda ay habeen u tahay iyo cidda ay subax u tahayba maalan adduunku soomaalidu shadar madar baa ku dhaco waa la kala fogaadee iyo cidda dhegaysan doonto intaba isku day inaad ninkaaga isbarataan isku day inaad xaaskaaga isbarataan isbarasho kadibna waa in la qoro wixii markii la qoro waa in la isla aqriyo markii la isla aqriyo waa in la isla fahmo markii la isla fahmo waa in la dhaqangeliyo dhaqangelintu macnaheedu wixii wanaagsanaa een dalbaday isii wixii aan kaa dalbaday inaad iga ilaaliso iga ilaali waa inta la awoodo qodob baa ku jiro oo laysu cudur daaray bashar baa la yahay bini aadam baa la yahay
malaa'ig ma aha dadka meesha iskugu yimid marka qodob kala jira oo hadduu wixii naga baxsado ama carabku xado ama jahli dhaco ama kasxata u dhacdo waa inuu jiro qodob kale oo la iskugu cudur daarayo ama la isku ciqaabayo laakiin aan lagu kala tagaynin qodobka wuxuu soo gelayaa mawduuca loo yaqaano ibaro qodobka asaga hadda aan sheegayo waa in laga wada hadlaa wax walba oo qofku uu jecel yahay iyo wax walba oo qofku uu neceb yahay kaasi waa uula faqra waa qodobkii koobaad oo aan u bixinay yacni 8 qodob ku badbaadi qoyskaaga qodobka labaad waa at-tacaawun shirkad ayuuto ayaa la isku darsadaa bal caawa inta hal la fahmo labada qof ee lamaanaha ihi waa shirkad inay shirkad tahay daliil baa idin siinaya waa laba nin ama nin iyo qof dumar ah oo kiiba haysta $50,000 doonaya inay dhaqaalo ballaaran sameeyaan soo helay shirkad wax soo saar leh kadibna ka wada hadlay inay isku darsadaan ii sheega ilaahay baa idinku dhaariyey labada qof maxaa dhaxmari kara waxaa laga wada hadli karaa maxaa shuruuca maxaa qaanuun ah maxaa xeer hoosaada yaana kala celinaya faa'iidada seen u qaybsanaa khasaaraha seen mataqaanaa u qaybsanaa faa'iido xaggee ka imaan kartaa khasaaruhu xaggeebu ka imaan karaa yaa ka shaqaynaya qofka ka shaqaynaya mushaar intee dhan buu qaadanayaa faa'iidada intee leeg buu ka qaadanayaa goormaa xoolahan zakada laga bixinayaa yaa u noqonaya xisaabiye war miyaynan ahayn adduunyo la isku darsaday in intaasoo qodob la qoro oo intaasoo waraaqood la qoro oo aqoonyahan loo tago oo lala tashado oo shirkadihii idinka horreeyey in loo tago oo khibradaha laga qaato kadibna shirkaddan siday u socon lahayd laga wada shaqeeyo wixii lagu heshiiyeyna uu noqdo shayga shirkadda najixin kara ama kor u qaadi kara ama faa'iido u keeni kara ama khasaare u keeni kara waa qaab caqli ah oo aad garanaysaan ayaan suuro idinku siiyey waxaan rabaa inaan gaadho qodob ah ood ila fahamtaan maskax iyo maankana aad gashataan si wanaagsanna aad oga fikirtaan war labadan qof waa laba qof oo min $50 haysto oo yidhi aniga 50kayga kuma faa'iidi karo laakiin markii $100,000 ama $1,000,000 markii la isku darsado ayay lacag dhali shirkad weyn oo muxtarama noqon haddaba labada qof adigana gooni wax u dhali weyday anigana gooni wax u dhali waayey aniga gooni raaxo u dareemi waayey adigana gooni raaxo u dareemi weyday haddaba waxaanu nidhi war maanu shirkowno war maanu wax isku darsanno oo maxaan isku darsannaa marka waxaan isku darsanaynaa shahawadeenna kow waxaan isku darsanaynaa caqligeenna laba waxaan isku darsanaynaa xoolaheenna saddex waxaan isku darsanaynaa taladeenna waxaan isku darsanaynaa degaankeenna waxaan isku darsanaynaa qaraabadeenna waxaan isku darsanaynaa maxay wax walba dhacaankeenna isku darsanaynaa candhuufteennan isku darsanaynaa caafimaadkeenna cibaadadeenna isku darsanaynaa war aanu shirka noqonno haye oo haddee in shirka la noqday qodobkayga labaade waxay shirkaddaa ku najixi wada shaqayn inaan shirkaddii wada ilaashanno shirkaddii wada yacni adna geeskaa qabo adna aan geeskaa qabto qur'aanku axaadiida rasuulka sal slam waxay noo sheegeen marka shirkadda noocana ninku xaggee ka howlgeli karaa shirkadda noocana gabadhu xaggee ka howlgeli kartaa waa marka saddexaade xaggee hamsatul wasli ah oo isku xidha labadooda oo kulmisa ayuu qur'aanku iyo xadiidtu iyo manhajka nabawiga ah siirada nabiga calayhi afdalu salaa wa atamu tasliim iyo dadkii nabiga cilmiga ka qaatay iyo culummadiina soo gaadhsiisay intaba way noo sharxeen qur'aanku wuxuu tilmaamay ninka shaqadiisa الرجال قوامون
وحال يري شركة أذا مضحكة ورنية وشركة أذا هجية أذيك مسؤولة أذا مال أنت قياما لجويدين أذيك لقادون يا بوسك أي دقيله شركة قرق أي دقيله أذا لقاربا شركة قروح ذا أذا لقاربا أو نركئة شركة دني ذهب كذا أذا لقاربا شركة دني عبادة ذا إناد إلى لسان لقاربا شركة دني وح الله وحي حمانة إناد كإلى لسان شركة دني وح الله وحي وحودي مية إناد كإلى لسان حلال لأد كدكتو نعم عدة كلنا الله تشطو وأد مسكحة يمانك والتعاون قبل وحال يلي شركة مركي الدبدة كأنما وزير كأرمها الدبدة إيا الداخلية الله قيبيو قدها وحجرة إنا أدونا كشقيسو أو شركة وحيسو سارسا نقالها سيقوريغا سيد نظام سن أو وصبه شركة وحيسو سارسا عرور ما شاء الله عرور تسوى عن أو ونكسن أو تربية شركة وحي حرير لليضهي لامه هذا كلا دوان قرابة اللبذين إذن كان حيسا أو درسكو وحاويان لبذين إذن كان حيا شركة وحي أباهنتهي إنا أنو مركة قضب كي هوريا كان اسكو حرو أنو يسفهمنا مركة أني عذيقة سي أن أوضا شقينو هذا المعان بي مركة شركة أباهنتهي وأركدونا قضبة سوا صعودة إلا وضا قبته إلا تعاونه إنان قفك كلا أوسنكوها اللينين أيضا شقدا لكلا باتسانكرو أودنا أي أنقن ننكر أو شقالها قبلنا أي شقال هذا هاي قضب كان وقضب كلامات ويي قضب كصدحات لماذا قضب وأصل سيدي دا قضب هذا ما قضب كصدحات وجي فرن إيا قصل إيا ابتسامو أيان أنيجي أذيقا أنو كوة شقين كرنا نعم وقضب كصدحات مركا قرو ميل عرو إيا أفتاك إيا بوق إيا قيلو إيا هروف إيا إسحاقرت إيا إسياسيت ميان كوة شقين كرنا إيشي شركة دا من نجيحي كرتا لا قارت أن دونيسو شركة دا إنا نجيحينو وإنا نسوق الصلاة أو وإنا نسمو صونا أو وإنا نسقدرنا أو وإنا نسجعلا وإمان دون تقضب هذا صورا لكن قضب كصدحات ووحلو يقانو أفك وحلا حليلوي وجيجه مسألة الله حليلوي قارمات إيسو دوان أو قارمان كوسو دوان قارمات إم مقلي قارمان كم مقلي وقارما أي قارتي سومالي دو تري مركي مامادي قوري فران لما قالي وجي فران بالا قالا قارتا وجي قاقو فران يهي أو وجي قاقو فران يهي أو نولها يقا أنكو عدين أيو أو أناد الكاقا إي عدين أيسو قارتا سا اسكسو دوانينا أناقو وذا قصليننا أن شركة دي أنكا وذا شقينينا إلا يفهمي رجان كقبا نعم وقضب كصدحات قضب كأفراد وأصير آد كمهيم كواه والثناء وأمان شقذي لقبتي إن لسكو أمانه شقذي لقبتي قدها لقبتي بنانك لقصو قبتي وإن لسكو أمانه كلمة الليلة شكرا هدينا كلمة جرين وماشي وجر جحود إيا إس إنكرت إيا عنان شوكتأ إيا إس إيضين إيا عمل كبا إن هاس لادقو خيركا مدعي كرتا شركة دا إني نجحدو ما أنت شركة دا نقصعنا والله معنا شركة دا نقصعنا نجحين وقيسك سيدا درادت الثناء سيدو نبيقو هو يدي خديجة وأماني جري صلى الله عليه وسلم سي هو يدي خديجة نبيقو أمانتي إنك لتصل الرحم وتحمل الكلا وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق وأمان كل انت صنع وأمان أي هو يدي خديجة أي نبي محمد أمانيس صلى الله عليه وسلم أو أي وناقي أو قلي إيا وناقي أو قبطي أي كو أمانيس هو يدي خديجة نبي أماني تري وحودي تري عرور بإيدا الشيء markii la idiido quraysh diiday ayada irumaysay markay maalkooda igula dagaalamayeen maalkay dacwada ku xoojisay innaha kayta wa kayta ila ay gaadhay hooyadeen khadiija
رضي الله تعالى عنها وأرضاها إنه نبي نيف أري أقورعه أيضا لمتي dhulkana ka hoosaysa inuu saaxiibadii khadiija hooyadeen markaa u siiyo u fiirso siduu nabigu u qiimayn jiray ama u qadarin jiray idan qodobka saddexaad waa maxay waa athanaa waa is-ammaan goorta uu zawjkaagu soo dhidido soona shaqeeyo shirkadiina uu ka soo shaqeeyo goorta uu yimaado waxaa laga yaabaa asagoo rag isa soo dileen asagoo biic mushtarigii u socon kari waaye asagoo shaqadii maanta ku soo inuu imaado iridda inaad kaga hortagto oo aad dhahdo maasha allah maanta waabad qurux badanta markaad iga baxaysay iyo hadda aad ka qurux badantahay soo dhowow haa ood ku ammaanto inuu yahay nin rag ah oo reerkiisa u shaqaysanaya aad ku ammaanto nin go'aan leh oo reerkiisa ilaashanaya aad ku ammaanto nin tarbiyada qayb weyn ka qaadanaya wahaakada maamul wanaagsan leh akhlaaq wanaagsan leh oo dhaqan wanaagsan leh waxaa laga yaabaa inuusan saa wada ahayn laakiin reerkii baad doonaysaa inuu kuu dhismo midhihiina waad guran doontaa haddaad waddadaa qaado gabadh qurux badan oo labis qurux badan qabta oo carfoon goorta aad u timaadana maasha allah talow habeenkan ku aroosaya iyo caawa keed qurux badanta talow gabadh kaa qurux badan adduunka ma jirtaa talow nin iga nasiib badan adduunka ma joogaa alla cuntadaadu macaana oo labiskaagu qurux badana oo dhoolahaaga iyo qosolkaagu qurux badana qaabkaad u qosasho oo socodkaaga iyo tallaabadaadu wanaagsana oo maamulkaagu wanaagsana oo gurigaagu degana oo carruurtaadu qurqurux badana oo carruurtaadu carfoon badana sidaad ciddiyaha ooga gurto oo aad timaha ooga gurto ood ilkaha oogu caddayso oo labis wanaagsan u bartay ilmo walba iyo meesha uu dharkiisa dhiganayo kabaha iyo meesha la dhigayo guriga iyo siduu u kala nadaamsan yahay carafta guriga hawada loo furayo lagu shidayo carafta aan markaa qofka dhibaynin aamusnaanta iyo deganaanta soo dhowaynta iyo qadarinta war markuu ninku xaaskiisa ku ammaano waa qodobka afraad waa qodob aad muhiim u ah athanaa in la isku ammaano waa qodob muhiima weeyaan qodobka shanaad asagana waxaa weeyaan annidaa alxasan magac bixin wanaagsan yeedhid wanaagsan goorta uu ninku xaaskiisa magaca hooyadii waxaan ku dhahaa laga yaaba inaad in badan maqasheen anigoo ka hadlaye xaaskayga allaha xifdiye fi dunya walaakhira iyo idinkabe magaca uu oola baxay aabbaheed haddee magaca aabbaheed buu khuseeyaa anugu inaan magacaan jeclahay oola baxaa magaca aabbaheed anugu kama bedelayo laakiin magac anugu aan jeclahay anna aan ogahay haddii aan ugu yeedho in qalbiga loo dhaafayo oy ii soo dhowaanayso oy daalki iloobayso oy xanuunkii xataa iloobayso oy qiimahayga ay garanayso anna markii qalbigu warka halkaa ka soo baxo qalbi buu galaaye dhawaqa wanaagsan baa le yaa caa'ish ayuu nabigu dhihi jiray yaa xumayra gabadhii guduudnayday ayuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wassalaam gabadhu inuu ninkeedu waxyaalaha yaabka badan ee cajaa'ibka badan waxaa ka mid a waddamada ka mida ayaan booqday waa aniga socodka badane marka nin sheekha wuxuu iga sheekeeyey qiso yaab badan oo cajaa'ib badan gabadhu waddamadan reer galbeedkay joogtaa waa gabadh yar ninkina waddankii buu jiraa ama waddamadan dhexe buu joogaa kadib wuu u soo qoraa la soo hadlaa wuxuu yidhahdaa mar walbaba qalanjadaydiyey haa quruxdaydiyey buu ka wadaa waa hadal macaan wey gabadhii ereygan qalanjo weligeed mayna maqal laakiin waxay isku dayday sheekh gobolka inay weydiiso dhahdo talow ninkani kelimadan uu mar walba qalanjadaydaa tahay balse gabadhii waxaa u soo baxay xayawaan qalanjo waxaa u soo baxay xayawaan kolba dadka waaweyn ee Soomaaliya yaqaana way yaqaanaan qalanjo waxa la dhaho gabadhii cadho xanaaq bikh hooyadii ba u tagtay hooyo ninka waa iga bas oo maxaa dhacay ninka maalin walba xayawaan baa tahay dhaha waa wax cajaa'ib badan wey marka hadalka waxaan intaa u mulaaxadaynayaa waxa la isku ammaanayo waa in la wada fahamsan yahay macnihiisa haddii kale
oo aan la fahamsanayn inuu reerku ku dumaa khatara gabadhi culuma loogu yeedhay si loo fahamsiiyo qalanjo af Soomaaliga waxa laga wado ilaa gabadhi wali waxay leedahay war wixii idin fahmaye laakiin maxaa xayawaan looga dhigay maxaa xayawaan qalanjo sida daraadeed waqtiga aad u yaraa 30 daqiiqo iga dalbateen waan soo aruurinayaa bidilaahi tabaaraka wa tacaala kaana waa qodobka shanaad weeye marka annidaa magac macaan xaaskaaga magac qurux badan oo wanaagsan oo macaan oo qalbiga taabanaya oo caruurtu xataa ay tarbiya ahaan u qaataan ugu yeedh qodobka lixaad التسابق إلى الخيرية وإن لو دقدق لبدا قف وإن لبدا مسألة خيرك بين قوسين قلي وحن خيرك لو يقان وإن يدقدقان محاكم إذا خيركم لأهله خيركم لأهله رجعوا نينك إذن كو خير بدن ونينك ريركيسو خير بدن مركا خيرية إنو أدقدقو مذولبا النبي صلى الله عليه وسلم خير النساء هوانتا وحا أغو خير بدن أو أغو في عن مدى مركا في رسو كفرح جلسة إذا المعنى دوا محي ولما الرمود عجائي بدن منا وحي لحرنا حق النظافة إيا قروح ده إيا لبسك يا إسلسدة وحق الدمرك رجنا ولا جدوني حقا كلا خيرية رجنا نينكم مروا والبؤر يركي سعاويه قرب استاغو شكذي لقلو عاويه عرورتي اللي عاويه قرق اللي عاويه قفون شركات كوضا شقينيا لما قفوا شركات كوضا شقينيا أي نقضان حالدا سيادو خيركو كجرا قبلنا خير كذا وامحي وإني نين كذا أطيعه مقشو ودقا نقلاتو ودقا فراتو إسو قرحيسو مركو فيريانا فرح جلسا خيريا داسي وإنو مدول بميتك كلا أوجدك دقا كان وقضبك لحاد برجينا ياه بس وقضبك شراد لحاد ويخل دمي طيب قضبك اللحاد أما تضباب الاحترام ومحي قف كان أركتي ذا أتكقبت ومدول بميتك كلا كقبو قضبك أركتي ذا أضحاسك أكيالها أي قبضو كفيرين يسنين كذا قبضو أما ننكو أكيالها وقبضو كفيرين ياي أياد احترام لي هذا احترام وامح قف أهل الشرفة قف قدرين مضن أو عقل جيدو احترامية محترمية عقل جيدة تلا ذيذا عمل كذا إيا شقا ذيذا إيا مامل كذا إيا وحقبت كذا تربية ذيذا إيا وحكرين تيذا نقالها إيا قاب مامل كذا قاب كي أسوري سمرتي إيا مدرسو لوين تيذا حكمة إيا كلا هبينتا إيا كلا قرينتا حيدتك إيا حقالذي لكلا هبين إيو أو لكلا الدوى يسينا اسكو دعين احترام كالنوع عاسي قيمها بدن قبضوا أي احترام ويسانين كذا قيمها إيو شرفت وأغفر ديو كدم لأي نهضو أما أويري هذو وحان أنوغو شرفت كله وأذيق هدانا أذيق أهين أنيق ما أنت شرفتان قاري إيا وناقان قاري إيا نقاله يقول ماشو مريو إيا شرفت أن دادك نحضو ذو كله قارت أن لبستو أو أن مساجدك إيا سوقاك أنتغو رجع إنان كقروح بدنهان دريما وشيددنا وأذيقا قبري وأذيقا أذيقا قابك هذه احترامتي أيا كرئي قاضي قبرو أي نهضو قارت أن دمرك كل حجرو وحان دريما أو دمرك شاكيستان شرفت هذان دريما سا دراديد بان سرت هذا قرية سيدا دراديد أيان كو دعية والدعاء وقضب قولي هو أصيغا آذي مهم الدعاء وقضب بدي نوغو جرتا مركا احترامك وشي قدرينت وشي والله أذو قيمة بدن أحلى من العسل مركا دهدو رأيغا أذا إسكالها قوش أنكو قاني رأيغا أنكو قولي سني أذيغا إسكالها فكر كان أذيغا إسكالها هدادن أهين قف عقلي بدن هدادن أهين قف حكمت بدن هل كان ما أنا قانين أولادي أنو مانتا إني سان نقطو
fadliga ilaahay kadib waa qaabka aniga ii ixtiraamto ayaa keentay ilmahayguna inay ii ixtiraamaan ixtiraamka ugu weyn marka waa ismaqalka ixtiraamka ugu weyn marka waa maxay waa caruurta dhaxdooda oo aan lagu wada hadlin caruurta dhaxdooda oo lagu wada hadlin ixtiraamka ugu weyn waa maxay gacmo geed jiro hoos baa loo dhaqaaye inay labadiina aad hoos u wada hadashaan ixtiraamka ugu weyn waa maxay waa marka aad wada hadlaysaan inaad ismaqashaan isuna dhagraaricisaan oo aad isqadarisaan qodobkaana waa qodobka toddobaad baan filayaa saan u malaynayo qodobka sideedaad waa adducaa sideed qodob reerkaaga ku qabooji sideed qodob reerkaaga ku qabooji ku dhis reerkaaga adducaa ducadu waa silaaxul muumin goorta aad ninkaagoo maqan u ducayso gabadha uu u duceeyo ninku asagoo ka maqan wallah ilaahay agtiisa ayaa laga aqbalayaa ducadaasi ta'thiir cajaa'iba ayay leedahay طيب هدي قضب كلا أنكو خاتمة إن شاء الله قضب كان أنكو جبي هدي الله يلاهدو إتوس شعيل كيجا لها إتوس شعيل كيجا عنوان كاسبة لها وموضوع جونية أو عنوان جونية إتوس شعيل كيجا ما يتشاشاي ها لبا الرماد من كهربا هي قلبك إيجا عبر قلبك وحى كتشرة شعيل كإيشك أفك إيجا شك حبيبتي إله حبيبي إله وان كتشعلها كلمة دقاهيجا إما غشي إنك إتشعشاي إيشك لبو فعلك ترجمية فسرية قلبك واحد يقتري أفكار كصوبحي أيضا أنك أركو محاد عي لما تقولون ما لا تفعلون وهذا واحد فلين محاد أو قوليسان سيدا درادت با كلمة اللي هذا حبك إيا الرحمة إيا موددو ووحرت انت بدن قلبك كجران قارت أنو أنكون حريسان أيو إيا قارت أنكو تشعلهاي جعيلك أن قلبك كوهايو كاغاهايو وإنو هرت أفكا كصوبحا وقضو وبرك لباده وإنو كشق قلا نولشا وإنو لفل قلا أو أي كامو قتن حريستي قبر سوماليات أياتي لوان فوشي مركاسا نينكي أو شقاكي يمد أيان إلي كالي أو تاكسي إيدالب وان فولنا ياي وان دالنا هاي وان سيحانا ياي تاكسي يقادو صو أمول وحيابها قلبك إلى الضلاعي كمتاي مركز أرمها نوعا وكلاء آد مقشو محارعي أين الرحمة وأين الحب وأين المودة أو حبك يتشعيلك يا موددي أوي واجب شرعي أو لغولها مركز لغابة أين إنسانية قفك ضميرك قفك أوي سيدا درادين إتوس شعيلكاغا أن أركو إنا إتشعشاي أو قلبك مكويستها أفك يقول هذا المعاني والله شقضى قلبك وحا كوتشيرنا هكفل قالين حبناها يقى هلفل قالين أو هلقا أركو رحمتي إيا حبكي إيا تشعيلكي إيا سكنكي وحان إسليهي قضب بداسي سيديد دقه هدينا قخل دمين سيديد دا قضب وقضب كوبادو إلا يسفهمه وقضب كلابادو إلا وضا تعاونه أو شقادة قوريقا لا وضا قبصدا وقضب كصدحادو وجيقه إيا نولا عدين إيا ابتسامه وقضب كأفرادو أمانه وقضب كشنادو إن خيرية كلمة خير كاللودك دقاء وقضب كاللحادو إن ليس احترامه وقضب كتضبادو الدعاء وقضب كسديدادو إتسجع الكاقة سديد دا قضب وحانو بحيني سديد قضب رير كاقة كو قبوش أما كو بدبالي أسأل الله تبارك وتعالى
إلهي وحن كبر يا إنو كلمة ونقو أنفعه وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكن وأحسن الله إليكن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.